بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميلك استاد نجده هنيسان وتلفزيون كعالمي يونيفرسال ستوديو كوي على لندن. عن ديسو قد مننا برنامج كمدة برنامج جدا أي تاينا نلو داكتان وانوارا قنوح اللي قان إنا يكوها بونت هاي فكر كين فيو إنا تكدي بتان برنامج كان إيو قضب كو كساب سيني هاي قد هم برنامج كان وحاو كساب سيني هاي صحافة دا إيو سومالي لان مركة صحافة لغا هاد ليو ورباهن oo ah qaybaha kala duwan ee warbaahinta hadii ay tahay telefishinada la iska dheehdo ee muqaalka ah hadii ay tahay raadiyasha la dhageysto jaraa'idka la akhristo iyo guud ahaan baqab kasto wax la isugu gudbiyo Soomaaliland waxa ay ka mid tahay goobaha sida aadka saxaafadu ugu hawl gasho taas oo saxaafadu ay tahay mid dadku ay ku xisaabtamaan 24 ka saac inay wararka kala socdaan hadii ay tahay gudaha Soomaaliland iyo adduunyada wararka ka socda sida adduunyada inteeda kale laakiin xilliyo badan oo la soo dhaafay culaysi badan ayaa soo fulay saxaafadda taas oo macnaheedu u yahay in warbaahinta dadka ka shaqeeya qaar kood loo arkay inay yihiin kuwa aan qumanayn kadibna la dhibsaday hadallada ay ku hadlaan hadii ay yihiin telefishinno raadiyaal ama wargeysyada iyo waliba websaydyada kala duwan telefishinkan caalamiga ah universal ee iminka london anigu aan fadhiyo xafiiskiisii ku yeelay magaalada hargeysa iyo guud ahaanba somaliland waa laga mamnuucay marka la fiiriyo dhammaadkii bisha taasina waxa ay ku timid iyadoo loo qiil sameeyay sababo kala duwan maaha markii ugu horreysay ee universal albaabada la isugu dhufto ee dhowr jeer oo hore ayaa sidaasi oo kale loo xiray oo muddo dheer kadib markay xiraayeen dib haddana loo furay telefishinno kale ayaa jira sida telefishinka star sida telefishinka astan waxaa jira websiteka magaca leh ee muddada dheerba dadku ay kala socdeen warbaahinta oo ah harwanaag news oo isaga laftiisa la xiray shaqaalahoodiina la xiray oo qaarkood weliba sida ay sheegayaan qaarkood la jirdilay haddaba marka la fiiriyo arrimahaasi oo dhan waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo aan ku habboonayn qaabka iyo sida iyo nidaamka degsanaa oo ah xurriyatul qowlka Soomaaliland oo marka laga sheekeynayo dhinaca xukuumadda loo arko inay tahay mid dadku ay fikirkooda dhiibo karaan saxaafadduna ay xor tahay laakiin marka la fiiriyo dhacdooyinka dhacaya waxaa isdiidan hadallada ah in xurriyatul qowl uu jiro iyo in laysxiro inaanay iskeeni karin ee mid uun lagu adkaysto waxaan haddaba barnaamijkan isaga idinkugu haynaa dad ka mid a ee dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay iyagoo magaalada hargeysa jooga oo howlahoodii howlmaalmeedka ku jira oo xarumahoodiina la weeraray oo la xiray kadibna iyaga laftooda la jirdilay kadibna ay ka baxsadeen oo muddo markii ay joogeen somaliland ba ay ka tageen iyagoo meelo kale jooga xiriir aan la samaynay waxaa jira dad kale oo iyagu siyaasiyiin iyo aqoonyahan oo u dhuun daloolo guud ahaanba arrimaha somaliland waxaa jira fanaaniin iyaga hore loo xiray abwaaniin hore loo xiray iyo dad kale oo tirsanaya xurtiyoolqowlka amaba hadalka ay ku hadleen ama fikirkooda in loo dhibaateeyey arrimahaasi dhowr jeer oo hore waa kala sheekaysanay ee somaliland hogaamiyaashooda jawaabo kala duwan ayayna ka bixiyeen universal t v runtii waxa uu ka mid yahay telefishinada waaweyn ee si aada uga howlgala guud ahaanba somaliland oo soo bandhiga barnaamijyada kala duwan iyo waxqabadka dowladda marka loo fiiriyo intii ay dowladdu jirtay telefishinkan intii uu jirana waxa uu ahaa mid magac iyo mug kule guud ahaanba deegaanada somaliland dadka daawadaana marka la fiiriyo guud ahaan soomaalida tiro aad u fara badan ay tahay reer somaliland laakiin lama odhan karo reer somaliland shacab iyo dowladaba way isku raacday in telefishinka la xiro laakiin taas xaritaankeeda waxaa mas-uul ka ah waa dhinaca xukuumadda laakiin shacabku iyo dadka kale aqoonyahanka ama qaybaha kale ee bulshadu wax shaqa haba yaraatee kuma lahaa waxaa intaa dheerayd xiritaanka la xiray ka sokow in amar lagu bixiyey risiifarada laga daawado shirkadaha iskale in loo yeero ama warqado loo qoro oo la yidhaahdo ka saara telefishinka universal reer somaliland si aanay u daawanin laakiin waxay moog yihiin in dadku ay haystaan iphone iyo samsung iyo ibadyo iyo internet xawaarihiis uu sarreeyo oo la daawan karo maxaa yeelay universal ma aha qof shaqsiya oo marka la xiro iyaduna hawada ay ka baxayso taasina meel baa qabta waxaa dabaan la sheekaystay marka hore nin dhallinyaraa oo weriye ah oo dadka reer somaliland ay dabcan aad u yaqaaneen muddona ka howlgelaya magaalada hargeysa waxaa la yidhaahdaa cabdirasaaq waxa uu ka howlgelayay harwanaag news magaalada hargeysa xafiiskii albaabada ayaa laysugu soo dhuftay oo goor galaba ayaa la weeraray sida uu sheegay isaga laftiisa shaqaalihii la shaqaynayay midba habeen ayaa lala baxay isaga laftiisana hotel mansuur ayaa lagu soo weeraray isagoo weliba sheeganaya in weerarkaasi markii uu dhacayay rasaasta loo arkayay inay tahay in nin dhib badan geysta ama dad badan la raadinayo laakiin isaga ay u arkay haddii laysoo wici lahaa inaan tegi lahaa ma hor dhacaya marka hore warbaahinta harwanaag news xiritaankeeda iyo cabdirasaaq xiritaankaaga iyo shaqaalaha kulamida waa sidee xaalkaasi
بسم الله الرحمن الرحيم أنا قوم قاعد ويا عبد الرزاق قول نور أهنا أقسم على شبكة ده هرمناك نيوز إن أبل قوم هذا علني يا تلفيش كا يونيفرسال إن سيدا إن الله سحريرين هديان كتشو بس وأشا إن حيرة ده هرمناك نيوز لقى سعر جوده السومالي لان هرتوا واحد نور كائن تهاي حيرات غير الشرعية إن وايو محكمة الجبل كمرد تشح مركي سوس سعر سجو أن كان مية شرين دعوت أكجر نقضي أو جو أن كان كل لينيين سوس عرتو إن برسوا حيا هيدون دل بكي مية دولدة این پلیس که اوسو گذب کدی پلیس که اوسو گذبیان حیرالانتا حیرالانتو نه محکمه دو گذبیسی این کاسوها این حیره شبکه ده روناگ این مرکز دمنه تلابی یک لواقع رو شرعیه عیال قاضی و ایکمیت های این هرگی حلو دینه ده شبکه ده روناگ نیوز رنتی لغو حیره مقاله هرگیسا آنانو گونه کمیت ها حلو دینه ده حیره این حیره دستنا ایلا امیکا روناگ نیوز و ایسارانت های إن رنتي عقب دقوا حيرادن شبكة ده هرناك نيوز إن وح كلوح صيد مظن إن هذه شير هيدا وربعينتها سومالي لان مرك هالحرايو يسدو كلام مرك صحفيين تاعين لدوني إن لسواق بتبع أو أما ورا المحكمة ده هلوسي تو أما ينلوسي لكن لدوني إن صحفي لسواق حرب سومالي لان وح كده عضا إن هب آد وجدوا النظام كعادي جاء إن رنتي لو أذكر صدوا إن حرق الصحفيين تا إن واحد شرتين عيدن أود بدن الله يستعمله واحد كلو شرتين وقتي ذهب إن كيس صغدر دحه قريه هذا الله قدرته سيدو كلو واحد شرتين إن ورياشة وقتيه عن مناسب كواهين للسوق بتو إن صالحان هلو ذن ده هناك نيوز مركي للسوق حري إن واحد عضي إن صدح كم ده هلو ذن ده وصدح بين وكل دوان للسوق بتي إن تبوحة إن قعدت لو صور دقي وقتها بين ماء أو جوردن بقى عدم ذي بوليس ك سوق بتينا إن إذا ما أدوا ود بضم بحاين إن صالحنا أنا جو كله وقت يلي سوق بنيجي وحن كسرنا إن إيريدا هوتيل كان باستوري مجلة هرجيسة إن واحد عضي إذا ود بضم أرنتي أد تريد دونا أيوب بضم تاي إن لجوسه هو شومي مركي لو جادين إن إيريدا سكسرنا هاي إن يدو إسراء هبين كي كورينا بابور قاري اللي بحد شيء دو دو إذا كا إيريدا لا يقنا ای گواهیان حفیظ که هرمنگ نیوزی مقاله ده هرگز سو وقتی را کابن کهر انکه به حی وقتی که یمادین این وحکلا این وحد عضای این وقتی که عین کبلیس کانیج قبیلین ای استعمالن رساس آد و فربدن رن تیدید که ایری ده کسونای آد ولایابن عین ک اود داله این ادای قبیلین یا قاب کایو ادکسینیان ادای دنیان اینی قبطان این waxa inta soo dhan lagaga baaqan kariyay aniga CID da warqad baa laga keenay waxa lagu guuri CID da lagaga yariya waan u tagay su'aalahay weydiin waan uga jawaabay maalin dambe way la balameen waan u tagay su'aalahay weydiin waan uga jawaabay intaan wali waxaan u raaciyay maalinta aniga ay baahatan iyo saacad kasto aniga ay baahatan ba diyaar baan idinahay inta soo dhan lama xeerin aniga oo ogeyn ba shabakada aan xayiraadeeda ka maqlay in baraha bulshada in وحاسو دنو ولگه باقان کریو مدام او ای مرکی دمنو دانن این آنیگو لحرو شلی به وحن اومینی دانیگو آن هوای راته این وح ایدانا این یکنین اما وح اوده آن لی استعمالی یارم دیده مرکا وح هدون این ایم کنای ایلا سو هدانی یار هدانون آیر این ولو دنیا واند حرانت اسکن لکن اوده این تلگ این لی گلیا حرگیگی می مناسبه مهین کلی گینه ماه دمان ور بهینت سومالی لانی عد کست او سومالی لانین لدوني إن الصحراء صحفياته سياسياته قف شعبه فكر كيس اللجوء استهاته أنت بأود بالا استعماله تحسن من ماش قبطها معها وهي عينك بوليس كوكو لجوء تلاقيني صحفة الدفاع عنك ولجوء تلاقيني الشعب كدفاع عنك ولجوء تلاقيني صحفيين الدفاع عن كل لجوء تلاقي جودهم بقيبها كلا دوني برشة بين الدفاع عن ما كان مقروح بدنا إن لو أذيك صدمة لا أنها بونين وهجاك عبد الرزاق وحاجة جرا ورر شيء جيا إن شخصيات آد أسرة يا أوسومار لان كتر سن ليدون كأدينا إن أحرن تهاي هرواناج نيوز تاس أو يدا لفت هذا دتك سيابة كلا دوانة وارك كران مفافاهم كرتامر كلا فيري جودهم بحرتان كهرواناج نيوز إيو هدي أي جران مجا يدا شخصيات كلا ترين إيو جودهم بأرمها كصاب سن حاجة محكمة ذها إيو وحاء أي كير هدين أرنتن هرواناج نيوز إن الباب هذا اللي سقول لفته عبد الرزاق أرنت أم حد كورن لي الرحمن الرحيم أنا قوم قاعد ويا عبد الرزاق قول نور أهنا أقسمها شبكة ده هرمناك نيوز إن أبل قوم هذا علني يا تلفيش كيونيفرسال إن سيدا إن الله سحريرين هديان كتشو بس وأشا إن حيرة ده هرمناك نيوز لقى سعر جوده السومالي لان هرتوا واحد نور كائن تهاي حيرات غير الشرعية إن وايو
maxkamadda gobolka murudajeex markii ay soo saaraysay go-aankan mii jirin dacwad ay ka garnaqday oo go-aankan ku dhalinayay inay soo saarto, balse waxay ahayd un dalab ka yimid dowladda oo booliiska usoo gudbay. Kadib booliiska ay usoo gudbiyeen xeerlaalinta, xeerlaalintuna ay maxkamadda u gudbisay, kaasoo ahaa in la xayiro shabakada hadhunaag. Markii dambena tallaabooyin kale oo qayru sharciya ayaa la qaaday oo ay ka mid tahay xarigii howlwadeennada shabakada hadhunaag news oo runtii lagu xidhay magaalada Hargeysa, oon aniguna ka mid ahaa howlwadeennadii la xidhay. Xayiradaasina ilaa iminka hadhunaag news waa ay saaran tahay runtii cagma dhigow xayiraadan shabakada hadhunaag news sideeda ayaabay uga soo horjeedaa xorriyatul qowlka iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, waayo waa xayiraad sharci darro ah. Sidaan hore kugu sheegayna maba jirinba dacwad ay maxkamaddu ka garnaqday. Maxkamadduna waxaan ognahay inay go-aan soo saarto marka ay dacwad ka garnaqdo oo garnaqu uu noqdo in maxkamaddu ay go-aan xayiraada soo saari karto. Laakiin maxkamaddu maba jirinba xayiraad dacwad ay qaaday, sababtaa darteed lama odhan karaba in waa sharci xayiraada hadhunaag news totally xoriyatul qowlka iyo dastuurka Soomaaliland ee damaanad qaaday xorriyadda saxaafadda madaxa bannaanba xayiraadaasi si toosa bay uga soo horjeedaa. Haddii aynu eegno xayiraadahan iyo tacdiidan ka soo horjeeda saxaafaddu haddii ay Soomaaliland kasii jiraan mustaqbalku wuxuu noqon karo, runtii waxaa muuqata oo tallaabooyinkan warbaahinta ka soo horjeeda ee xayiraada hadhunaag news ka mid tahay ee xayiraadaha hay-adaha kale ee warbaahintu ay ka mid yihiin sida telefishinada Universal iyo Star TV oo ah kuwii ugu dambeeyay ee la xayiro, wargeysaha xayiran ilaa hadda Hubsad uu ka mid yahay. Runtii waxaa la odhan karaa waxay dabada ku hayaan qorshe ay xukuumaddu leedahay oo doonayso inay mustaqbalka dhow ku soo afjarto warbaahin madax bannaan oo ka jirta Soomaaliland iyo xorriyatul qowlka ka jira Soomaaliland, kuwaasoo horta aan marnaba u suurageli karin dowladda sababtoo ah dastuurka ugu sarreeya qaranka ee uu muusabixini madaxweynaha ku yahay ayaa horta damaanad qaaday. Sida uu dastuurku u sheegayo qofka loo doorto madaxtinimada dalku in lagu ixtiraamayo oo uu haybaddii qaranka hoogan yahay, ayuu sidaasi la mid ayuu dastuurku u damaanad qaadayaa in Soomaaliland warbaahinta madaxa bannaan iyo xorriyatul qowlka uu yahay wax lama taabtaana. Runtii institutionkii saxaafadeed ama qofkii dee fikirkiisa ama wararka la baahiyo dacwad laga qaban karana dastuurku wuxuu jideeyey nidaam lagu dacweyn karo. Dastuurku wuxuu jideeyey inaan iyada oo aan hay-adaha warbaahinta la xirin ayir dacwad la furan karo. Laakiin markaan soo qaadano xayiraadda hadhunaag news oo kale, waxa weeyaan maxkamaddu dacwadda marka ay qaado go-aankii ay gaari lahayd ayaabay gaadhay iyadoo dacwad qaadeen. Tusaale ahaan, marka hadhunaag news dacwaddeeda la furo, haddii ay noqotaba in hadhunaag news dacwadda laga helo, maxkamaddu waxay soo saari lahayd in hadhunaagna hala xayiro, howlwadeennadana hala xirxiro. Laakiin iyadoo dacwad qaadin bay labadiiba gaadhay, howlwadeennadiina xabsiga lagu guray iyadoo aan sharci loo marin. Sidoo kale hadhunaag news ilaa iminkana way xayiran tahay, dacwad la qaaday oo ay ku xayiran tahayna ma jirto. Marka waxaan odhan karnaa mustaqbalka xorriyatul qowlka iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliland marka la eego qorshayaasha kasoo fulaya xukuumaddan haatan talada haysa, waa mid mugdi ku jiro, waa mid loogu talagalay inaanu sii shaqaynin, waa mid loogu talagalay in lasoo afjaro waqtiga dhow. Insha allah taasina hogaamiyaal hore digtay taraabi way ka socon weyday balwiin weegina halka muuse bixi dowladdiisi ay isla maraan digtatirnimada uu doonayo inuu ku shaqeeyo. Waxaa kaloo halkan raacinaya hadhunaag news in badan dadku waxay isweydiiyaan yaa haysta hadhunaag news cidda haysata waa madaxweynaha Soomaaliland oo soo dhex maray gudoomiyaha baanka. Waxaa tusaale kugu filan xeerlaalinta markii aniga laga yeedhay damiinka markii lagu soo daayay ee xeerlaalinta laga yeedhay lagu yidhi dacwad baa idin ka taala maxkamadda oo loo gudbinaya. Xeerlaalintu waxay ku soo qortay dhibanaha koowaad waa madaxweynaha Soomaaliland ee hadhunaag news ka dacwoonaya, dhibanaha labaadna waa gudoomiyaha baanka. xeerlaalinta markaan wajiyan kuuri madaxweynaha Soomaaliland qaban bee oo waa kanaan madaxweynuhu naba haysan bee madaxweynaha xagee aad ka soo gelisan, waxay ugu jawaabeen iska difaac maxkamadda. Marka hadhunaag news cidda toos u haysata waa madaxweynaha Soomaaliland, cidda uu soo dhex marayna waa gudoomiyaha baanka. Gudoomiyaha baankana waa la adeegsanayaa, waxaa loo adeegsanayaa shaarkii dowladnimada isagoo isticmaalaya ayaa la leeyahay. Hadhunaag news waa inay xayirnaataa iyadoo adiga kugu shaabadaysan, annagu horeysa iyo dambaysaba gudoomiyaha maxkamadda waxaanu aaminsanay in lasoo dhex maray, waayo intaas oo erga ah oo uu soo dirsadayba marka ay go-aan ula tagaan wuxuu odhanayaa laba cishay suga, labada cishana muuse bixi buu lasoo shiraa. Marka ula soo shirana ergada wuxuu la yimaadaa go-aan kale, wuxuu dhahdaa arrintaa ma fulin karayo. Waxa weeyaan baqdaadina erga dirashada
yahay iska dayo lasatashiga uu la soo tashanayo madaxweynaha haddii ay isaga ka soo gooday go-aanka lagu xayiray shabakada hadhuunaag. Laakiin anagu waxaanu aaminsannahay oo aanu ilaa iminka wax cad noo ah oo xeerlaantu noo markhaati furtay in madaxweynaha somaliland uu yahay cidda haysata hadhuunaag, waayo dhibanaha koowaad ee dacwaddii loo soo gudbiyay xeerlaanta dhibanaha koowaad baa lagu soo qoray madaxweynaha. Marka qorshayaashan oo dhan waxay kusoo abaabulayaan warbaahinta madaxa bannaan ka dhan iyo xorriyatu qowlkuba madaxweynaha. Madaxweynuhu shalay toole uu damaanad qaaday muuse bixi shalay isaga warbaahinta madaxa bannaan in ay la shaqaynaysay isagaa doonayay inay la shaqayso isagaa u dhegan nuglaa. Maanta markii kursiga la fulay garan maayo wax ka soo uray warbaahintii madaxa bannaaneyd. Markaan waxaan leeyahay qorshayaasha laakiin la doonayo in lagu soo afjaro warbaahinta madaxa bannaan ee somaliland waqtigan somaliland ka socon maayaan wax kastaana waqti ay kusoo gebagabaysmaan bay leeyihiin. Shanta sannadood ee muuse bixi maantaba laba sano kaadhay iyo wax yar waxaanu eegnaa halka waqtigu dhigo warbaahinta madaxa bannaanina somaliland intii jirta way jiraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Telefishinka universalna aad baan ugu mahadcelinaya. Wahagaag aad buu u mahadsan yahay agaasimaha Harwanaag News ee Somaliland ee Cabdirasaaq. Oo weliba Cabdirasaaq markii lagu xiray magaalada Hargeysa kadib soo bixidiisii uu sii joogi kari waayey isagoo arkaya dabcan in culays kale oo intaa ka badan uu iman karo waxa u baxsaday oo iminka uu joogaa magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda oo warbixintan uu naga siiyey. Aad baan ugu mahadcelinayaa waqtigiisa qaaliga agaasime Cabdirasaaq ee Harwanaag News ee Somaliland. Xaamud waxa uu ka mid yahay waa Xaamud Maasheeye, aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waa nin waxbartay oo dhinaca kalena muddooyinka ugu dambeeya ku howlanaa arrimaha waxbaridda dhinaca jaamacadaha kala duwan haddii ay tahay xagga Canada iyo weliba xagga Mareykanka. Xaamid Maasheeye iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa uga mahadcelinayaa waqtigiisa qaaliga ah. Waa ku soo dhoweynayaa Xaamud, sida aad la socotid ama warbaahintu ay maalmihii ugu dambeeyay ay sheegayso, waxaa jira in saxaafadda Soomaaliland culaysyo badan ay ku yimaadeen. Maaha markii ugu horreysay, horena way u jiri jireen culaysyadu iminka, laakiin waxaa ugu dambeeyay arrimaha ku saabsan xagga xiritaanka hay-adaha gaarka loo leeyahay ee dhinaca warbaahinta sida telefishinka caalamiga ee Universal, sida telefishinka Star iyo weliba maamulihii guud ee Astan TV oo isagana la xiray ee Soomaaliland iyo weliba shabakadda Harwanaag iyo weliba qaybo kale. Waxaa intaa dheer fanaaniin iyo abwaaniin oo iyaga laftoodu fikirkooda cabiraya oo la qoonsaday. Aqoonyahan baa tahay, Mareykan baad ku sugantaa, arrimahaas waa u dhuun dalooshaa. Xaalkaasi Xaamud waa sidee? Arrimahaas oo dhan waxa weeyaan waa tacaddi iyo tumasho xuquuqda bini'aadamka lagu tumanayo. Arrintaa la xidhay muxuu ahaa Universal TV iyada laftigeedaba caddaynaysa mar haddii saxaafadii la xidhaayo oon saxaafadii loo ogoolayn inay moogta wixii ay arkayeen ay sheegaan in markaa waxa la yidhaahdaa dee wixii la qariyo qurin baa ku jira. Marka waxay sheegaysaa in meeshii wax ay jiraan oo dee wax la qarinayo cabudhisna ay jirto. Daliil waxaba waa wax walba waxa laga bilaabaa dee wixii u dambeeyey. Maantada aynu joogno haddii aad saxaafadda eegto waxaa ku qoran saxaafadda oo dhan gabadh Hargeysa joogta oo Marwo ah oo moogta caruur leh oo ka tagtay dalka Sweden oo intoo la garaacay ay moogta indhihii barareen oo indhaheedii oo dhan moogta sidii ay loo garaacayay iyo gacmaheedii oo dhanba aad ka arki karta imaantada TV-ga oo de TV-da oo dhan ku jirta maxaahayd waxaan u jeedaa websaytyada oo dhan ku jirta ayaad ka arki kartaa. Marka wey taa weeye ta la diidaayo ee de Universal TV iyo arrimaha kale oo dhan daa waxay xidhayaan. Marka waxa weeye dharaab dhaweyd laftigeeda gabadh ka tagtay dalka Canada oo Canada ku nool ayaa idna soo gelisay oo weliba reer Hargeysa ayaa soo gelisay clip ay kaga hadlayso iyadna tacadiyaan loo geystay iyadoo damcday inay sawir ka qaado cusbitaalka Hargeysa. Dabeytana booliiskii intay qabteen ay katiinad ku dhajiyeen, dabeytana ay garaaceen, ay dabeytana jeel geeyeen. Af Ingiriisna way ku hadlaysaa clipkeediina wuxuuba ahaaba hal wiik ka hor buu ahaa, internetkana way ku jirtaa, waana arki kartiin. Markaad xuquuqda bini'aadamka taa iyo tu ka daran ayaa ka dhacda muxuu ahaa magaalada Hargeysa iyo Burco iyo darafyaduna kaba sii daranba oo gobolada Awdal iyo Sool iyo kuna kaba siiba daranba. Marka xuquuqo lagu tumanayo oo isdaba joog oo de sidaa u socda ayaa had iyo goor la dhacayay oo xitaa aan ku siin karo kumiyaal example oo xitaa ay dhacday muxuu ahaa dad dadlaayay oo jidad ku googooyey 2009-kii dadkii loo xiray xitaa in Muuse Biixi uu soo daayay dheeraado dhaweyn waa dhaweyn oo moogtay aan dadkii moogtay markaa waxa ku tusay in cadaalad jirin maxkamadda ayna jirin in dadkii markaa waxyaalahaas oo dhan sheegi lahaa indhaha iyo dhagaha u noqon lahaa ee adduunka wuxuu sheegi lahaa in aan loog ogoleyn oo la caburanayo markaa meel walba
هدي هذا رتهم ميل لو عبرنا أي محاسة عفدا ميل ورياشة إن مثلا لو على جوجلان ميل تي في هذا لحد أيوه دوا ميل أين كجرين واحد من وقت حقوق ضد بلي هذا كأين كجرين والله قط من أيوه وهجاك مدن حامد سومالي لان وحاي شكتي إنه تاي ديمقراطي ضدكو إنه يحريهين ورياشة يحريهين سياسيين تنه يحريهين أبوانين تنه يحريهين فنانين تنه يحريهين فكر كود إلا دي بكرو أيضو عن شخصي أهان عدنا اللو عايينين وحنا اللوغة شايقينين لكن أرنك مركا تاقن إلا قهال دي كاريو وحا جيرا داد فنانين داد أبوانين وقار كود أي بوغدين ميلك لدوان وقيسك أفريكا ويقى لفتو دا مركي سوال لابتين لحرحري أو لغو حرحري محاد هالكا أوتكتين محاد هستا أوتردين محاد سيدا أوترهدين مستقبل كالسومالي لان مرهد دي أرنكو سيدا يهي سيداو كوغو مغضابي كولتاه in horta waxa uu ogaa taa in arintaas shaqay soo dhan dhana waa run oo dewadigooga cooldoon adiga inta gurigiisa laga qaaday muxuu ahaa April 2019kii lageeyay madheera ee dhawaan bal soo daayay laakiin waxa weyn ee taleftigeeda tacadiyo oo deen intaas oo dhan xurriyada laga qaado oo meel lagu xiro waad ogaayd muxuu ahaa nimcaan ilaa oo moogtay gobolka uu dhashay maxamed martagay fanaan weyn oo ahaa markii uu soo noqdayna boorma uu yimidayna gurigiisi loo soo dhacay oo reerkoodii oo dhan aabihii hooyadii gidi la garaacay la jirdilay deewtana uu ka baxsaday oo aakhirkiina dawa kan mareenka jooga ba maanta mareenka yimiday marka waxa weeyaan muqtada qofka calanka Soomaalida xidha ee muqtada astaantii Soomaaliyeed ba in la leeyahay muxuu ahaa in la leeyahay calankii Soomaaliyeed ba xidhatay deewtana la jirdilayo oo muqtada arkayso muxuu anto laas aanood askari la leeyahay wuxuu labistay calankii Soomaalida oo la leeyahay shan sano lagu xukumay oo madheere la geeynaayo dadkii oo hargeysa la leeyahay calankii Soomaalida buu xidhay ama calan cirka uu weeg buu xidhay oo la xidhaayo waxyaalahaas oo dhaniidi waxa daliil u yihiin meesha inna dimuqraadiyadii ka jirin way dimuqraadiyada hadii uu horay sal waxa uu ahaa muxuu ahaa in xurriyadul qowlka iyo qofku inuu aaraadiisa diiban karo haduuna qofku aaraadiisa diiban karin uuna oran karin wixii uu cabirayay awna moqta awna sheegi karin markaa meeshaas dimuqraadiyadii kama jirto dimuqraadiyada iyo xuquuqda bilaadanka way isku dhisan yihiin hadii ayna xuquuqdi bilaadankii lagu timanaayo dad dimuqraadi ma jirto macnaheedu dimuqraadiyadu macnaheedu waxa weyn ma hadli kartid waxa qureed sheegi kartaa waa dadka meesha haysta waxay sheegan unba sheegi kartaa marka taasina dimuqraadiyad ma ahay waa diktatooriyad iyo dacaburis in sidoo kale tahayna de kulli taariikhada dhaadheer kulli marka la ka sheekeyn doona ee de kulli sidii ku bilaabantay markii horeba ahayd badde cadaalad darro iyo caga jugleyn iyo muxuu qabsi iyo awood sheegasho marka dadka xuquuqdooda lagu wada tumanayo oo dhan ee de xurriyada laga qaadayo ila leeyahay mahdi kartiin wax ma sheegi kartiin de waxa weeyaanun waa taan bay ka dhigan tahay yadna saxaafada la caburnaayo qofka moogtahay gabayaaga qofka heesaaga ee moogtahay bulshada ee moogtay madadaalinaya ama wuxuu sheegaya hadii aad afka qabato macnihii yadna waxay la mid tahay Universal TV oo kala xidhay gabadh gabiyeys oo leedahay haddaad gabayday ama xamar baad tagtay oo moogtahay aad xamar baad ka soo heestay yani waxa weyn qofkii ma safri karo meel ma tagi karo oo yani xamar ma tagi karo kamana soo noqon karo hadii markaa dadku bilaadanku hadayna isku iman karin oo afkaartooda ayna sheegi karin dadku intay isku yimaadaan haddayna axsaab samaysan karin iyo kooxora dadku intay isku yimaadaan haddayna mudaharaad dhigi karin iyo kooxora dadku hadduu qofku awna gabay ku cabiri karin wixiisii oo cabsoonayo la xidhay oo jirtaba 2009kii iyo muddooyin farmad in xitaa dad gabay la ugu xiro gabay baa tirsan oo waxaanu la jeedeyno in qaran baa duminaysan la leeyahay markaas oo dhan waxay ku tusaysaa in meesha dimuqraadiyada ayna jirin sharcigii iyo rule of law-gii iyo wixii dimuqti kala dambeeyay ayna jirin oo meeshaas awood sheegasho ay jirto ee sheegaysa aad iyo aad baad u mahadsantahay mudane xamud maasheeye waqtiga aad nasiisay ee qaaliga waa kaaga mahadcelineyna aad baad u mahadsantahay walaal aad baan ugu mahadnaqayaa Universal TV iyo Mr. Agamadiga iyo kuriga kula shaqeeyay oo dhanba mahadsanid وهجاك داود يال هل كاد ولينا جلس عطان والتلفزيون كعالمي يونيفرسال استوديو كويا لندن هي برنامج كصحافة هي سوماري لان أو أنتي لس عطي قيبي صورة لس عطي أنا رمها أنك هذا لين إني تاي صحافة سوماري لان أو طبعا ضدك كشقة يا أيهين قيبك للدون ورباهنتا كواسي أو مدوين كل دون ورباهنتا بالعبي لكن ها كوا يجو ورك سوق بيادي أي تاي جدها يا دي أي تاي دبده oo intooda badan ay yihiin dad jecel inay mar walba bulshadooda u soo bandhigaan xaaladda marka ka taagan dunida guud ahaanba
لكن قاركود أي علاسية بدن أركان قاركود البابدن اللي سكون دفتي قاركود حبس اللجليي رنتي أرنت على سنة إيسان تهاي أرن عن قمرين مركل في ريو ندعم كودك سن جودهم بسومالي لان أو يهرو شكت أو آه حرية القولكو إنه قفكو حرية هاي إنه فكر كيس اللي بتو يسقو مريا ندعم يدا لمرو تاس لفتي دون أي تهاي أرن لو أركي إن مالها قار أي تعدي أي كده عن سدا إمنك أجاسمي يهرونك أو كلا وكشي كيني دعدوين كي دعي يسقى يا أصحابتي سلاش قيسا مجال ده هرجيسا تلفزيون كعالمي يونيفرسال ورنتي سجى لفتي سئمن كأحرية هاي قياستي بالكودوات هدنا ما ملياشي سمرك الفيري دور شورا هرة ولا يسبدن أي أركان حق الصومالي الآن اللين كا تلفون كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وأدبك وسلام يا أدبك وسلام يا أكسود وين مقع عجلك شوكت ولا لا مقع بيب قام شو يوسف اللي هذا يوسف أكسود وين يا برنامج كان وانس عتي وهذا ركتي فكر كا قبل ولا لا waye markuu qoray sawirta magaca waad qalabay oo sam lambad ka dhigay baasha ayaa ku yaala ha waa qoraalka weyn xagga farsamada waa bedelina marka inaad ka hadalto markuu bitasho weeyaan hadda la bedelaya waxaan kala ku sheegayaa in Soomaaliya uu ogno saxafad badan ba joogta naxam in wax ka soo cabanay meen arag waa gartay inu feersal yeyna tii ma staalliye lahayn kaani harwaag news ha marka ay iyaga laftooda waxba loo cuskaday waad ogtahay marka anigu waxaan ku leeyahay universal waxa dib loo furayaa adigana wax ka muuqata in ara inay ka muuqato maxaa loo xiray universal tv ayaan u arkaa Yusuf waxa la fur doonaa waan ku dhameystiraya marka adiga iyo yarkan Cabdixaad Saleh ayaa laga kaxay meesha ha baa dib loo fur doonaa oo dad caadi ah yimaadaan oo adigu laakiin waxaanu adigu sidaad waqti baan ku siinayaa adigu sadii ogaataa arigu inaan careysanahay mise waxa diidantahay waxa jira in la sheego may waxa uu soo qabtay waa noocaasa ee aad u soo urursay dadka in yaani aan xaqiiqda dabta ay ku sareysay Soomaaliland aad keentay meesha ee aad raadisay waa ka muuqatay in dagaal wali ku jirto dagaal baad wali ku jirtaa waa hagaag ee horta dagaal kuma jiro waa ka xumahay ee dagaal aan ku jirin ima saari kartid ee in mise ayaan halkan ka deynayay siyaasiyiin Soomaaliland oo ka hadlaysa horumarka Soomaaliland marka maxaad u soo hadli weyday imisa jeer hore ayaad waxa ku wadi adigoo inta soo gelisay adigoo dhinac u tanjeera oo anagu TV waxaan u naqaanaa TV laga TV qaranka Soomaaliya aan u naqaanaa ee uma naqaano TV dhadhaada anagu waxaan dadka waxaan dadka reer Soomaaliland baan u hayaa kasoo jeeday daawada TV-da marka TV dhadhaad ma aha waa TV u dagaalama Soomaaliya jicil waxa Soomaaliya marka laga hadlayna waxa mar walba tiraahdaa Soomaaliya minnimadeed ka sheekaysa oo ruux midnimo la yiraahdana ma jirto maya okay ii kaadi iminka hadii TV-gan aad tiri waa kii Soomaaliya dadka hadlayay miyaanay reer Soomaaliland ahayn walaal dadka kale ka faraha badan leh ee baraha bulshada ku jira ee soo qoray maalintii ugu dambeysay waxaan ku faraxsanahay Universal TV in la xiro waxa loo xiriyana waa labada shakhsiyan magacaabay adiga hadda laftaada fursadaan ku siinay adigoo TV-gii qaranka Soomaaliya ku tilmaamay Universal soo taa lafteedu maaha xurriyatul qawl iyo nidaam ka jira Universal in how many instances ba saxaafad joogto Soomaaliland oo fara badan ba joogto maxaa ku loo qabsan waayay dabcan waa maadsantahay adiga caradaad igu sheegtay adigay ka muuqataa laakiin waa ku soo dhaweynayaa waxaan aad ugu faraxsanahay hadii ay suurtagal tahay barnaamijyo badan in aad igala qayb gashid marka Soomaaliland horumarkeeda laga hadlayo hayga aamusin oo sidaan oo kale ah u soo hadlin laakiin markaasna igala qayb gal waa ku mahadcelinayaa aad baad u maadsantahay telefishinka caalamiga Universal studio ku yaala London daawadayaal iyo barnaamijka saxaafadda iyo Soomaaliland leenka kale ee telefoonka salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم سودة وين يا ولال مقع عجلك يا شوكتيد. ولال يو كيف أنتوا؟ أيه مقع ولال. إفرح ما لسعت إن صحافات بدن أو سومالي لنا أي شقي سقار كم بدن الله حري. ما ولال والله سعد صحافات لا أنا قرط دك السياسة دا كل حد ما يهيل لكن محي هيدي والله سعد إن الله حري صحافات أو يونيفرسال كوميدي هاي والله سعد. marka sideed u aragtaa xaga fanaaniinta xaga abwaaniinta xaga wariyasha iyo Soomaaliland iminka walaal horta maxay hayday programkan maanta soo qaatay waa programka dadjanta soo qaadatay waxay hayday aad dad gooni kale aad ama programka maray Soomaaliland ugu danaynayso oo maxay hayday aad leedahay Soomaaliland baan ugu danaynaya waxan ugu danaynayaa arsha dadka la dhibayo wayn wadaagnaa taas waxa weyn programkan soo qaadatay waxaan barogaanan
ilmahaagu maxay ahayday bal ka waran hadduu maaragtay adiga waalidkaa kugu soo afceliyo gurigaagu system buu leeyahy wax walbaba system bay leeyay dowladdina system bay ku socotaa dowladdu systemkay ku socoto wixii qaladaad gudbinaya waa la qabanaya of course laakiin maanta arrintan aad soo qaadatay maaha arrin adiga dan aad u danaynaysa reer soomaaliya waa dan aniga cidna kuma xumaanayo walaal barnaamijka waan soo qaatay barnaamijkii koowaadna maaha barnaamijyo badan baa jiraya kuwa ka horreeyana way jiraan dad siyaasiyiin oo somaliland oon la fadhiistay studia oo siyaasiyiina oo weli siyaasadda ku jira ayaa dadka qaar waxay lahaayeen inaad qofkaa keentid maaha marka qofka aragtidiisa qofkuu jecel yahana wuxuu ku leeyahay waa fiican yahay qofka kalena wuxuu ku leeyahay waa xumanaynaa annagu ma keenno dad somaliland lid ku ah waxaynu keennaa dad reer somaliland oo kale aragtiyo duwan haddaad barnaamijyada daawatay universal iminka kani waa jira barnaamijyo kalea ku xigaya dabcan haddaad nooshahana waa daawan doontaa waana ku mahad celinayaa walaal وهاك داود يال والتلفزيون كعالمي جاي يونيفرسال لينك كلا التليفون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أدبان كوسو دويري أولا مقع عقل كاي شوكتين وصاحبك أبو كر عمر تونيو تاريفا كينيا أدبان كوسو دويري أبو كر سيداد واركتا برنامج كان صحافة يسومالي لان أدو أركتا دا عبري أولا والمقلا وداد أبو قلدان مكا إن اللي يرادو ارتقول الله دوراي حقوقي سانقان كا ka shaqeynaa iyo dimuqraadi anahay ismakiina iyo waan maqlay dadka hadda ku intay ku soo wacan ku leeyihiin qaar maba hadlay hadda sidii loo hadli lahaa maya aragtidooda waa aragtidooda way dhiiban karaan abubakar ayagu aragtidooda way dhiiban karaan waxaan dhihi lahaa xaq bay u leeyihiin abubakar ahaan waxaan dhihi lahaa meesha horta meel hadda idinka idinkaaba iga qaldamo meesha wax ka dhigtay meel dowlad ka jirto oo dal dowlad oo had ka dhigtay waa meesha dad dal meesha waa meel jabhad joogto weye jabhad weye taa ma hubno abubakar taa ma hubno maamulaa jira nidaamaa jira kala dambeyn baa jirta doorashooyin baa jiray taa yacni ma dhihi karno annagu yacni fikirka aan qabno iyo waxyaabaha aan baahinay iyo aragtidaadu way kala duwan yihiin ugu dambeystii maxaad oran lahayd tahay qabaa'il kala duwan markay ku nool yihiin ayaa la dhigi rabaa dowlad ama waa maamul oo wanaagsan marka dadka nooca hadda argi dad dhunsan wey ayaa dhunsanba u baha in abukar abukar aad aa u mahadsan tahay waa ku mahad celinaya barnaamijkan aad igala qayb gashay leynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaamu calaykum calaykum asalaam walaal waa calitaako sweden ka soo hadlaa xagmadhege calitaako ku soo dhoweynayaa sideed u aragtaa barnaamijkan iminka saxaafadda iyo somalilan aragtidaada wallaahi horta aragtideeda aadaa usoo dhoweynaa barnaamijka maanta kii loo baahnaa ayaa ka hadashaan xagmadhigow gabay yaroo waxaa jira xadraawi inuu tiriya umaleynaa ma duusha qoronyada dufi baalal kuma yara markay habardugaagyaha ku dagaaleen duulba duul ku dilay adigay kugu jaartaa idinka marka marna mucaaradka idin dilaayo marna kuwa xukuumadda haystaa idin dilaayo dhaxaana ku baaba'aysay ma garata walow annaga naftigeenoo shacaba hata aan wax idinka sabeen haddana saasay tahay dadka ma kala buuxi kartid ma garata aad iyo aad macnaha goronyadii ma duusho bahalna ma ahan jimber duubana ma ahan labadooda hadday isdagaalaanna dhexay ku baaba'ee marka adinka hadda saxaafadaa tihin dhexdaa ku baaba'aysiin waana soo dhoweynaynaa aragtida aragtida ku aadan saxaafadda in iyaduna aysan gafin howlahoodana ay wadato aragtidaa ka waran ya walaal ha may maqashaa a waa ku maqlaa in saxaafaddu howlaheeda caadigaa wadato iyadoon cidna u gafaynin arrintaa ka waran waa maya saxaafadda sideedaba waa baraarujinta iyo horumarinta dowlad iyo shacab iyo isku xirka dhibaatada dalka ka jirta isku xirka waana horumarinta mujtamaca afka soomaaliga ku hadlo horumarinteeday saxaafadda ka turjuntaa kana hadashaa saxaafadda waxay ka hadashaa waana xaq inay ka hadasho xadgudubyada shacabka loo geysto iyo wixii xadgudguduba ee maamul goboleedyada iyo maamulada ay geystaan inay ka hadasho laakiin ma ahan saxaafadda xaq oo ma lahan
إن سير رفته وهذا شايلون وهذين حق وما لها إنه واحد قطب أو صحافة حقوق لي سانك الديمقراطية ما دي لقاطي في حقوق الصحافة خوف الصحافة ده أما حافظ في هذا أفرا ودن إن لما الجلي حد يقف كشرع الوارق هذا درت نرى حصل علي وقت بنكسي قطب كي واد بلارسي برنامج كلام كاغيب جلني أدب ما تنتع لينك كلا التليفون كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ومهد سنتين ورفيرسل اينا تقهض الشان سمالان تمهد باهي سطو ولا الرالو هو ورطو مقع عاق مركوري ما محايد علينا ايو اكسود وينيا لكن سمالان حكومة اياكي جرتا تان يكون يساقال بقول كوب يساقاشن كي دورشو ينبا كدعي مركا ارقاس آتيرا انوغو مقابنا وفكر كاغا انتا محاد كدريسا waxa ku dareyna nimanka waa niman oo ma aragtay iska ilaalinaya markasta calanka Soomaaliyeed iyo nin wariya oo Soomaaliya u janjeeray u qaban muxuu aha yurfers waxay u qabaan inay u janjeerto Soomaaliya marka Soomaaliyana shaqo kuma laa madax banaanta waa fikir la qabi karo taasi waa fikir la qabi karo wax dhibaato ma laha ugu dambeystii waa sidii aragtidaada saxaafada iyo xurriyadeeda nimaq dadkaas aan waxaan arkaa Soomaaliland inay lahaysto u yihiin ninkaas la leeyahay musabbih adaw ma tanta walaal wa aragtidaada waa ku mahad celinaya daawadayaal wali telefishinka caalamiga ee Universal studio ku yaala London linka telefoonka salaam aleekum raxmatullahi wa barakaatuh hello ha walaal codka tv ga gaabi magacaaga hello waa kuma qaliya ha codkaaga tv ga gaabi magacaaga halkaa joogtid wa magacaygu waa mustafa la yiraahdo waxaan kala soo hadlayaa bristol soo dhow mustafa barnaamijka waa la socotay si fiican haye walaal aragtidaadu waa sidee xagga saxaafadda ee Soomaaliland iyo telefishinada qaar la xiray ma sha Allah aragtidaadu waxa weeyaan horta harwanaag news way ku wareegsan tahay in la xiro haye sababna waxaan uga dhigay haddii imika maanta aad baadho حتى مدحويلها الصومالي لانه ما قال ميره هذانو حتى مقعه حتى وين قول لي معنيه مدحويلها الصومالي لان قام يكوحد بكل شيء يعني كلمه خلطا اي استعمال هي قلت بقول واقرتي ان هذا قلبا خلى ابتهل استر ميره هذو ان يونيفرسيتي في نعم هذه لو خري سدان انو ما قلي وخا لو خري ما لين ياد ايغا ورونه hadii lagu xireeyo xad u soo deen weeyday 26 June taas waa khald waa gartay yaani ikhtiyaar billee wa hay'ad madax bannaan barnaamijku doon soo deen kara waa gartay laakiin waxyaabo hoosto oo ficiltan hoosto oo u jira oo yurfasta laftigeed khaladaad badan wa ka dhacdaa waa gartay ila cabriyana ma aha xaqiiqatan waa gartay Soomaaliland laftigeed uu wax go'aan ugu qaaday ka weeyne dadka la cabburinaya laftigeeda inay ka daayaan ba wanaagsan maxkamadda sida ayna ka hor sheegay Harunaag News in la maxkamadeeyo oo waliba cadeyntooda farta laga saaraa qurux badan waa gartay marka xoran lahaa Harunaag News waa khaldan tahay university fi laftigeeda khaladaad badan waa ka dhacay laftigeeda ka haysta saxan aad baad maanta ugu dambeystii marka laga hadlayo saxaafada aan dawladdu lahayn ee madaxa banaan isla markaasna aan ajadan gaar lahayn ee wararkooda tabinaya shakhsiyaad aan dawladda ahayn ayaa dhibsan kara ama shakhsiyaad dawladda ka tirsan baa dhibsan kara marka arintaa maxaa lagu daweyn karaa mararka qaar dawladda ayadoon amar ka imaan baa handadaad iman kartaa arintaa ma qabi kartaa adigu waa iman kartaa ha waa shakhsiyaad waa iman kartaa khaladaad waa iman karaa laakiin inta khaladaadku tiifiyada iyo social media ka dhacaya ayaa ka dawladda ka badan baa aaminsan aad baan kuu soo dhaweynayaa waa ku faraxsanaa barnaamijkan agala qayb gashado Bristol jooga Mustafa waa ku soo dhaweynayaa walaal salaam aleykum linka kale ee telefoonka salaam aleykum waraxmatullahi wabarakaatuh hallo hallo salaam aleykum waa hagaag daawadayaal haddii telefoonka kuu soo gali waayo ku soo laabo linka telefoonka salaam aleykum waraxmatullahi wabarakaatuh wa aleykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh aad baan kuu soo dhaweynayaa magacaaga halkaa joogtid magaciga Abubakar Shaakay waxaan joogaa Sweden xagga Hajj aad baan ku soo dhaweynayaa saxaafadda iyo ka waran ee arrimaha maanta aynu ka hadleyno iyo xurriyadda qowlka xagga Soomaaliland xagga jirta xagga ma bixinayaa sida wanaagsan quruxda leh
fikirada kala duwan ee qaarkooda cadiisada ku jirto aad u soo dhaweynayso u dhegeysanayso waa taaga maad celinaya taas waxay caddeynaysaa khibradaada iyo muxuu ahaa iyo aqoonta dheeraadkaad u leedahay ee saxaafadda oo kaaga maad celinaya marka anigu waxaan rabaa laba inaan u kala dhigo horta sharciga sidiisaba qofka weyn haba yaraasee ma jirto sharci wuxuu qabanayaa saxaafadda wuxuu qabanayaa shacabka wuxuu qabanayaa madaxda wuxuu qabanayaa xildhibaanada qofkasta ayuu qabanayaa muxuu ahaa somaliland waa dad horumaray dad yani ilbaxnimo iyo xadaarad iyo intaba ay ku jirto bini-aadamkiisana qalad uu dhici karaa haddii ogaan lahaayeen muxuu ahaa dadka ama koonfurta aaminsiyiheed universitly ka aaminsan yihiin inay u badatay universal t v somaliland ay u badatay xagga ganacsiga xagga horumarka xagga xitaa studiyada ugu waaweyn oo ugu quruxda badan ay ka furatay muxuu ahaa ay ka furatay hargeysa taas iyadoo ay jirto oo anagu aan aaminsana ahaan dal uun soomaaliyeed ay tahay haddana qofka bini aadamka lama qanci karo anagoo taas ahaan aaminsaneed oo aan ku qanacsannahay dad soomaaliyeed ay yihiin madaxdu qalad way ka dhici karaa muxuu ahaa waxaana aaminsanahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay universal ka furi doonaan waxaan kaloo aaminsanahay in ay ogaan doonaan waxa loo qabtay dadkuna iskumid maahan even laftirkooda haddii inay isku dhex jiraan ayaa laga yaabaa inay ka doodayaan ayaa laga yaabaa marka laakiin wariyaasha qaladaadka galaayo in sharci lagu soo maxkamad lasoo istaajiyo qofku ruwa noqdo say adduruba ha noqdo aflagaada qofka hadduu sameeyo in sharciga lasoo hor istaajiyo war waxaan iyo waxaan iyo waxaan dadkaana lagaa hayaa waxaana lagaa hayaa sidaan iyo sidaan ayaa samaystay horta waxa waaye dadkina way ku qanci lahaayeen adduunkana way ku qanacayaan beesha caalamkuna way ku qanacaysaa shacabka soomaaliyeedna way ku qanacaysaa ummadda soomaaliyeedna way ku qanacaysaa cadaalad ahaanna waa lagu wada qanacayaa laakiin in t v caalami ah oo dhexdhexaad ah in la xiro run ahaantii bini aadan ahaan ayaa aniga u xisaabinayaa madaxdaasi sare ayagana way dabcan raaligelinna way ka bixi doonaa xataa aaminsanahay inay universal qalad gasho aniga waa daawaday agaasimaha hargeysa waa daawaday dabcan sida u kala hadlay u sheegay wax riqda uu uga hadlay waa wax cad oo meesha yaala micnaha marka wax dambi haba yaraatee leedahay universal madaxana qaba aniga aad baan kuu soo dhaweynayaa abukar adigoo jooga sweden laynka ugu dambeeya iyo barnaamijkeena daawadayaal assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aad baan kusoo dhaweynaya magacaaga halkaad joogtid waa mahadsan tahay magacaaga cabdicasiis ismaaciil aa la yidhaahdaa waxaan joogaa magaalada nairobi soo dhawowaad sidaad u aragtaa barnaamijkan aan ka hadlayno xagga saxaafadda iyo somaliland iyo arrimaha aan ka hadlaynay haddaa barnaamijka daawatay barnaamijka waan daawaday waana la socday waana dhegeysanayay dhegeystayaasha iyo aaraadoodaba sidaydaba macnaha aniga ma aaminsanay in la cabriyo saxaafadda marka hore marka labaad saxaafadda laftirkeedana waxay leedahay shuruuc oo waxaa looga baahnay ayaga laftirkooda shuruucihii looga baahnaa oo ay kula dhaqmaayeen nidaamyada iyo dowladaha ay la joogaan inay laftirkooda ay fuliyaan hadda anigoon aad uga warqabin waxyaalihii lagu xiray universal t v haddana mar walba horta waan ka xumahay in t v ama jaraa'id ama adi saxaafadoo dhan in macnaha si khalada lagu xiraba marka horeba aad yaad haddana waxaan aaminsanahay in t v-ga hadduu mar t v uu caalami uu yahay t v dowladeed hadduu t v-ga yahay waa la yaqaanaa wararkiisa iyo barnaamijyadiisa laakiin hadduu t v-ga t v caalamiya oo dhexdhexaada uu yahay waxaa mar walba muhiim ah in wariyayaashiisa iyo maamulkiisaba mar walba ay u bataan dhinaca dhexdhexaadka iyadoo bini aadan la yahay oo la khaldami karo oo aan la lahayn lama khaldami karo aadyaad haddana waxaan rajaynayaa insha allahu inay qorooyinka somalilandna iyaguna ay garan doonaan inay t v-ga kusoo celiyaan hawada qolada t v-gana waxyaalaha lagu haysto hadday ay sida loogu haysto ay u jiraanna iyaga laftirkooda iyo khaladaadkooda saxaa insha allah cabdicasiis aadaa u mahadsan tahay adaa ugu dambeeya barnaamijka daawadayaal intaa waxaan kusoo qatimayaa barnaamijkii saxaafadda iyo somalilan aan u magac darnay oo aan uga hadlaynay telefishinna dhowra iyo warbaahin maaragtay harwanaag news ay ka mid tahay oo la xiray oo qaarkood aan fursad u helnay inaan wareysano sida agaasimaha harwanaag oo isagoo kambale jooga aan wareystay cabdirasaaq iyo weliba aqoonyahan xaamed maasheeye oo jooga xagga maraykanka
waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadka barnaamijka igala qayb galay fikirka ay dhiibteen iyaga ayuu gaar u yahay annagu cidna soo dhaweyn mayno cidnana dhibsan mayno waana ku faraxsannahay in qof walba aan dhegaysanno fikirkiisa maxaa yeele barnaamijkan ayaa ah fikirkaaga ka dhiiba qodobka markaa laga hadlayo waxaan kaloo jeclahay inaan bulshada u bandhigo universal t v dowlad iskalehi ma jirto shakhsiyaad ayaa iskale warbaahinta u arkay inay bulshada uga faa'iideeyaan aniga maxamed axmed xaaji cagbadhige muddo ayaan joogay intii alla iigu talogalana waan joogayaa weligeedna ma dhicin inaannu cid gaara aan dulmino amaan cid soo dhaweysanno amaanu cid fogayno laakiin dadka ayaa u arki kara in cid lasoo dhaweystay cidna la fogaystay laakiin ugu dambaysta xaqiiqadu iyada ayaa iman kartaa dhammaan inta igala qayb gashay aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijka waxaa xigi doona barnaamijyo kale dabcan oo ku saabsan guud ahaanba degaanada soomaalida iyo xaaladaha ka jira iminka meel kastoo ay yihiinba barnaamijka waxaa soo saaray cabdulla cuur muniir waxaa farsameeyey cabdixakiim alfaqi waxaa soo gudbiyey anigoo ah maxamed axmed xaaji cagmadhige tan iyo kulan dambe meel kastoo naga dhehanaysaan intaan u yarahay intaan u weynahay inta jinkaiyo daawadlo dhammaantiine waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.